k xoog leh ayaa u heray koonfur galbeedna noucaas waa ku burburay ma jecli maamul aan wax ka dhisay oo aan weliba m ay majority dadkayga ay degan yihiin in bbu majecl waaneyaaabadaaadaxweyne cabdicaiis laftagareen iyo wasiiradiisu ayaan ariindiranadira waaay wax kasta way dhacaan xaaaa maalin walba lasu dilaa

ma awalbaay run sheegaayeen masehaddaa been sheegaayen taasaa la rabaa in la xaqiijiyo waa ka xumahay isku dhac ciidan ayay ahayd waad og tihiin qof walba w o dareemi karaa maalin walbayna ciidamadeena isku dhacaan sideedtameeyadii anaga ciidanaan ahay waa ogahay milatarigii iyo boliiska isku dhici jiray oo waktigaasah walow oo xabadan oo saa'idka hoo hal mar ay labaatan qof dhiminaysa ayna jirin hadana waa lastumi jir waa la kaftam jira buudweynti iyo iyo arecarbeedki iyo waxbaa lasdhihi jiray caadi waaye ciidamo isku dhaca laakiin dadka qabiilaynaya ee qabyaaladaynaya ayaan runtii nasiib daraaha waxaa nasiib daraa xildhibaanada xildhibaanada saaxibadaya oo aad aan u jeclahay oo dad reer magaalo oo weliba nslahا dad bsayl siyaasadeedla waaye ayaa qabyaaladeeyey oo aniga ehaasaan aniga meeshaasaan matalaa iyo ciidan milatarigii s n adi oo lagu sheegaayo maleeshiyaad lagu sheegaayo waxyaaba runtai an macayn ayaa meshi kasoo ifbaxa mid wxaan leyahay xildhibaanada xildhibaano xildhibaanaan wadanahay dagaal qabiil waa la yaqaan waa kan ka socdo walla weyn waa kan ka socda eaqbiri weyne kan isku dhac ciidan ayuu ahaa oo ka dhacay ee baraaba ilaahayga subxaanah wa tacaalaa aan ka baqno xasanadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan ilaashanno sababtoo ah haddii adigoo xildhibaan qaran ah lagaa dadhadhamiyo inaad qabiil u doodayso

sn a ku eedayso oo kan kalena oo saaxiibka oo xildhibaanka uu ciidanka muxuu ahaya daraawiishta uu ku eedeeyo qabiil ku eedeeyo labadaa ciidan waa heshinayan laakiin qabaa'ilkii meesha wada deganaa oo is ilaahay ku wada beeray oo weligood wada deganaa ayaa caloobay beelaha degan koonfur galbeed isla degan oo qabiila lagu kale sheegaayo way coloobaye udadaa kala gelaysa marka xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa in arimaha noucaasi ay ilaaliyaan arinta bakool ka dhacday muxuu ahaa ceel barde ka dhacday ayadana waa uun adan tanay uu eg tahay laakiin inta aan ogahay hal dhinacaa ciidan ah sida aan maqlay ciidanka daraawiishta ee koonfur galbeed ciidan waaye iyo qabaa'il ayaa dagaalay waxaan leeyahay dagaaloo dhan ma fiicno waa fasahaad ma fiicno totalmint waxlyaraahda dagaal wax la qaadan kara m waxa aan usoo jeedinayaa ciidamada daraawiishta horta marka ugu horeyso inay u dhaqmaan hab nidaam ciidan nouc ahdaa ama koonfur galbeed hakasoo jeedaana ama hiirshabelle hakasoo jeedaana ama jubbaland hakasoo jeedaan muxuu aha ciidanka daraawiishtaoo dhan waa inay u dhaqmaan qaab ciidan oo ay u turaayiin ama ciidanka kaley na lool yihiin oo icntiraamaan ama maxuu ahaay nnqabaa'ilka meesha degan oo ay icntiraamaan oo ay kala xigsanin odayaal dhaqan oo aada aad u hadlayna waa arkaayay waxaan leeyahay xasiloonida halagu dadaalo dadka waa wado dhasheen waxaan hubaa oo sida aniga magacayga inad daahir layiraahda aan u hubaa inay dadkaas weligooda wada noolaan doonaa oo ayna kala guura wa wya aaaadagaaada dhacaya ama hacay aleyhaa bd yin dhabjab ay u yii dagaal agula jira-abaa dadna gadaaya a waaahi hadda nasiib dare waaye aaa suurtagal waana wx dhci kara in dagaaladaas ay mu aha hakaad geliyaan qabiilkii laga rabay inay dagaalkaas taageeraan oo qabiilkii laga rabay inay maleeshiyaadkooda ay ciidamada s n a kaabaan hadday caloobaan hadda baraaba waxaa la xoreeyey labada kun iyo afar iyo tobanka labada kun iyo afariyo tobanka ciidankii xoreeyey ama qabiil ha u badnaado ama ha u yaraado qabiil wad eeba ciidanaa xoreeyey oo difaacay ciidankii diaacaayy iyo dadkii deegaanka haddii la colaysiiyo islama jaan qaadi karaana shabaabna waxuu u joogaa toban kilomitir marka anigu wxa aan leeha waxaa waaye oo aan mar walbana kusoo celcelinayo nabada halagu dadaalo hana hana muxuu ahaay hana lasixakameeyo oo hadallada meelka dhaca oo qaar colaad sii hurin karo hala joojiy weliba nasiib dare waay haddii hadal as xildhibaan sheego sii hureeyo ama xildhibaan hore ahow ama xildhibaan hadday ahaao mas'uul baad tahay mas'uul oooo waajib ahaa ku saaran siyaasi baad tahay adoo awoodo in si dadban aada ugu hadasho oo wixi xataa ad taageersan tahay si dadban aad ugu hadao in si qayaxan aada ugu hadasho ooaa qaar ay yiraahdiin hub ha la gado qaar ay yiraahdien mxuu ahay halada ha lagu dadaalo en mxuu ahaay een anaga lasoo qaada ciidanka maleeshiyaadka anagalasoo qaado marna aad military ku sheegti waxaas wax loo qaadan kara maa wax xildhibaan sharaftiisa ilaalinana m marka ani waa ae waawaaye nabada halagu dadaalo khaasatan xildhibaanada waajib gaarahaa saaran waxawaaye kaad aad ka hiilanayso iyo kaad udoodaysa adaa xildhibaan labadaba xidhibaaada ta koonfur galbeed waxay ku doodeysaa in shabeelada hoose iyada ay maamusho isla markaana xaq ay u leedahay in ay ka taliso oo awaamiirteeda ay ka shaqeyso gudoomiyihii baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne cabdicasiis laft gareen ayaa maalin hawota baraawa tagay oo dhagax dhig samaynayay waaba ka aliyan waa ka taliyaan haddii hadda ay koonfur galbeed ku doodo n waxaan rabnaa inaan ka talino haddee tacaddi waay meelo badanoo aan tuhmayn inayna ka talin ayaa cadaanaysa inayna ka talin ma aelbaa run sheegayeen maseadaabeenheegy taasaa la rabaa in la xaqiijiyo ani maumalaynay in koonfur galbeed ay tiri kama tali meeshaasinaa taladngulasoo wareejiyaaitakiinyaan qabiilka koonfur galbeed madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda yay kala xigsan qabaail qabiilada kala duwan ee muxuu ahaa deegaankaa ku midaysan ayagaa wada ah dowlad dowladooda dowlad goboleedkooda waa koonfur galbeed hadday kala xigsadaan waxaa waaye tala gacantay ka baxaysaa ninkii xoog badanan ay tale u heraysaa aqmarka la eego deegaan ahaan baraawe iyo deegaanada ku tirsan qabiilo badanaa dega dadka qaar waxay leeyihiin qabiilada dgdeegaanadaasi kliya shaqadooda naku ekaa inay deegaan yihiin oo keliya oo aysan wax talaa ku yeelan deegaankasuurtogal noqon mayso qof kasta oo deegaankaas degan qabiil kasta haloo kala badnaado haloo kala yaraado talada waxbuu ku lehy masuuliyaddan waxbuu ku lehy inay dalka shabaab ka celiyaan xaqay uleeyihiin dhalinyartooda ay u dhintaan waaba u dhinteen boobaraw dheedhee laguma xoreyn amisomna ma xoreyne xataa ciidanka s n a fortin octobar aa oreeyey waa ognahay cid si gaara loo dhihi karo tala kumilhidiina majirto aada gobolka habeaha hooseaa talada gobolka shabeelada waxaan ku ognahay koonfur galbeed iyo inay isku hayso o kale cadaalad fasho dadka deegaanka koonfur galbeed mesha shabeelada hoose waa sida hadda soomaalia barlamankeed dhisaa qabiil walbo dgaa abiil ka maqn mala diaa dga hyaa dga dglrla dga mu aa reo dgilaa dga d barainaa dga beesh aaad dadk oo ka tirsanaa dga cid ka maqan oo la dhihi karo barawi io soonaheeda waliba

koonfur galbeed kale ma u diraaye madaxweyne cabdicasiis laftagareen iyo wasiiradiisu ayaan farriin u dira fariintaan u diraay waxaa weye wax kasta way dhacaan xamaraa maalin walba lasku dilaa aanayaan la qabiilayn qabaa'ilaadka koonfur galbeed waa loo kala badnaan karaa laakiin waa la wada degeya ha lasku cintiraamo walaalnimada hala eego hiir shabeele reera koonfur galbeedaa degan beledweyne markaad tegtid oo magaalada beledweyne aa tegtid oo caasimidaah dadka koonfur galbeed labada gobolee mxuu ahay bay iyo bakoolka soo jeedo waynooga tira badiihi waxyl dhihiy ixtiraamna walaalnimaa naga dhexayso wax alaale waxa gobolka ganacsiga ka yimaada mxuu ahay ilaa boosaasa ka yimaado وحي أمرتا بلدو إني أمرتا بقولة يتكتا بيدا باي آدا مركا دس كلامار مما أها دس كلا. دس كلامار مما أها دقالك بقول كدعي والله بقبيل أو أو أو, أو, أو محوها ولدكن لكن عيدن كي دراويش هندي قبائل من قبائل دفاعي وكذا لبكذا يلاذي

ragga ku dhintay oo gacan ee bastooladey iyo gacan muxuu ahay cadow ku dhintay waad ogtay xaaladda hadda lagu jiraa wadankeennu magaalada muqdisho khaasata waxaan dhihi karaa waa nabad waddanka dagaaloo ku jiraa soo boodo tii hadda maalina weyta hoteelkaoo kale waa la arkaa laakiin bastooladayda woctobr waxii dhacay wxi iyo qaraaxyadii saa'idkaha ani waxaan qabaa ciidamada nisa si fiican u dadaalay oo securitiga ayaa si fiican mxu aau sugay boliiskana ha dadaalo laakiin sirdoonka dalka hadda xiligan la joogo wxaan is leeyahay sidii horo si ka wanaagsan aqaay tahay tilaabooyinka nis ay u qaadesi loo suga amniga inta adiga aad k ogtahay oaad laoctoaa niise jid joogto ma arka gadig ma aragta ad adaan ku weydina aan sheekaysano niisa jid taagan oo qorga wadata aniga ma arag niisa waxaan arkay oo dharcada bastooladleeya dadka ku milmaayo sirta soo aruurinaayo dagaalamaayo mana jari jirin awal ciidanka booliiskaio iyagaa lakala garawaan jiray araa maa ta dig niisaan ahay qorya nuu wataa waa dadha gaadjhadda laakiin lama arko adigaa marqaati kaaga qabsanaya jidadka wa joog waa oliisk haadia ka qaybsantay nidii lagu yaqaan aadda qabsatay abaarlamaankana d waa ansixiyey sharcigeeda sharci malahaan jirin aaad ugu dambasa ac oo nd aqodob ka kooban oo mebi lagu dhai jirahadda sharciaa loo sameeyey beysa yeelatay waxaan qabaa ninka hadda joogo wax badan ayuu ka bedelay oo mxuu aha taliyaha hadda ka ah ama agaasimaha ka ah wax badanou ka bedalay sababtoo sharcigeedii asgaa ku dhiiraday oo baarlamaanka keenay n mxuu ahaay baarlamaanka markuu keenay oo sharciga la meel marna sharciga waa dhaqan geliyey oo hadda ciidan oo dhar cad waa arkay laakiin ciidan meel joogo milatary ahaan meel u joogo ma aan arka waxaa ugu dambaysay kii oo maxuu ahay

arcigii hay-ada nisa ee aad meelmariseen aqalka saren u meelmari madaxwena aia muuuka bedlabhaaadwaad aragtaaeinad wa ka bad kusoo celi maogy ciidan sirdoon ah ayaan ka dhignayga qaabkaaan sharciga udejinawaa ahaa ciidan dharcad ah dabagal ah xuuraansi samaynayo wax soo qabanayo wax xeraayo wax baaraayo wax daynayaan ka dhignay marka nidaamkiia adako otrbao a laakiin ciidanka nabasuguda dharcad waay maalindhawet markaan suuqa aan tagay saddex wiil oo muu aha l a i timid waay daheciidank oo abauudaa cabsi ha qabin kor aagakailaalina wa u aawaaan moodaya markii hore wiilashayda oo hubaysanaa ila socday

waxay u horseedaysaa in muxuu aha ciidan laisku hadlayn karo oo sirta qaranka soo aruurina ay noqoto awaxay horseedaysaa in ciidankeena shaqada ay u kala leexsan tahay inay bartaan weliba aadaan waaaad u jeclaa in lagu trainin gareeyo sharcigoodii in lagu training gareeyo oo la baro